kulan wacan daawadayaal idilhaantiin halkan waa daaus media waxaad ku soo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadaha Soomaaliya xilligan waxyaabaha aan idinayn waxa ku jiri doona maxaad ka ogtahay murashaxa aan la filin ee doorashada ku taageeray inuu guuleystana sababta u ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallin oo ka mid noqday dhawaan baarlamaanka Soomaaliya Soomaaliland oo mar kale ka laabatay go'aan shirkadaha shidaalka ay dul dhigtay shirkadahan waa kuwa la dul dhigay sideese go'aankan looga laabtay iyana waanu eegi doonaa wasiirka tirsan xukuumadda ra'iisul wasaaraha oo laga xirtay kursi xildhibaannimo oo u raadsaday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waa kuma wasiirkaas iyana xog ayaan daawadeen idinkaga haynaa dowladda Soomaaliya waxa ay si la yaab leh kaga hadashay xiriirka wali u dhexeeya Soomaaliland iyo waliba Taiwan Hanjabaad ayaa markan loo diray dowladda Taiwan waa jasiirada Taiwan haddii ay wali faragelin ku sii hayso arrimaha qadiyadda Soomaaliya wararka Soomaalida ka baxsan daawadeel waxaan idinaynaa Imaaraadka Carabta oo iska diiday in uu cambaareeyo Ruushka maxay tahay sababta waanu eegi doonaa xiriir miya ka dhexeeya Ruushka iyo Imaaraadka midowga Yurubna go'aanno la yaab leh oo aad u adag qaarkood waxay ka soo saareen marka la dagaalka ka soconaya dalka Ukraine wararkaasi xogood ayaan daawadeyaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan hagaag aan ku bilaabay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macallin ayaa taageero waxa uu ka helay musharax aan la filin oo ka mid ah midowga murashaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya 7-20 Febraayo oo maalin kora ayuu Macallin waxa uu ku soo baxay kursiga hub 68 ee baarlamaanka Soomaaliya kadib doorasho ka dhacday magaalada Baldwin ee gobolka Hiiraan xogga gaar ah oo la helay hadda waxa ay sheegayaan ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre inuu taageero siiyay xildhibaan Maxamed Ibraahim Macallin ka oo la sheegay inay qayb ahaan u suuragelisay inuu kursigaasi haanto dhaqaalaha intiisa badan loo adeegsaday kharashaadka doorashada isdiiwaangelinta iyo safarada iyo waliba ololihiisaba waxaa la sheegayaa Xasan Cali Khayre inuu jeebkiisa ka maalgeliyay Macallin madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaw ayaa sidoo kale looga mahadceliyay taageerada uu la garab taagan yahay Macallin halka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu gacan ka geystay xaaladdiisa caafimaad ee loo geeyay dalka Turkiga Macallin oo kasoo kabanaya dhaawac kasoo gaaray qarax ismiidamin oo Al-Shabaab ee leegtan ayaa hadda ku guuleystay inuu noqdo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya dad badan ayaa ku jahwareersan Macallin cidda uu codkiisa ku dhashan doonta mucaarad ee muhaafad iyadoona hadalkiisii ugu dambeeyay maalintii la doortay uu ku sheegay in marnaba uusan noqon doonin mid codkiisa lagu qasaaro isla markaana codkiisa uu geyn doono meel ku habboon isla markaana uu codeyn doono shaqsi sida uu sheegay oo uu arko inuu yahay kan isagu dadkan iyo dalkan Soomaaliyeed waxtar u yeelan kara boosaasana daawadeel hadii aanu aadno mas'uul ka tirsan ama wasiir ka tirsan xukuumadda hoggaamiyaha ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa laga hor istaagay in uu isagu markaasi ka qayb galo tartanka doorashada dhawaan ka dhacay magaalada Boosaaso mas'uulkan waa wasiirka dowlaha maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim waxa laga xirtay kursigii baarlamaanka beeshiisa kadib markii laga wareejiyay jufadii isaga uu ka dhashay wasiirka waxa uu ka soo jeedaa beesha lagu magacaabo Cooliyahan Cali oo Cali Saleeban ka tirsan warqad ka soo baxday beeldaajaha beeshaasina oo lagu magacaabo Maxamed Beeldaaj Ismaaciil ayaa kursiga waxa loo wareejiyay jufada Biciidiyahan Cali taas oo ka dhigan inuusan isu sharixi karin wasiir Maxamuud Xayir qoraal loo diray madaxweynaha Puntland iyo waliba guddiga doorashooyinka dadban ayaa waxaa lagu go'aamiyay in kursiga hub 142 sanadkan loo xiro beesha Biciidiyahan Cali kursigan waxaa horey ugu fadhiyay wasiir dowlaha maaliyadda ee Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim waxaana soo afjarmay rajadiisii ah in dib ugu soo laabto kursiga qoraalka waxaa lagu yiri maanta oo ay taariikhdu tahay 7-20 Rajab 1443 dhinaca kanla ku beegan 8-20 Febraayo 2022 waxa uu yiri anigu ah Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil waxaan halkan ku soo gudbinayaa sida aan u go'aaminay kursiga deegaan doorashadiisu tahay gobolka Bari ee Qandala kuna asteesan 142 oo ay horena ugu fadhiyeen beesha Cooliyahan Cali Saleeban haddaba sidaa daraaddeed markaan la tashaday cuqaasha nabadoonada culimada ganacsada iyo qoyaanka beesha Cali Saleeban oo aan qiimeeyay habqaybsiga iyo sida ay u kala haystaan waxaa tarahan 2022-2025 kursiga 142 u asteeyay beesha Biciidiyahan Cali Saleeban ayaa lagu yiri qoraalka beeldaajaha beeshaasi ka soo baxay tani waxay dhawarjab ku tahay wasiirkaasi ka tirsan xukuumadda Roble oo isagu markaasi damacinayay in uu tartan furan u gali doono kursigaas kadibna si fudud uu soo qaadan doono
وطاي سفير كدولة الصومالية أفريقيا دلك شينها عوالة علي كلني أي عمبارية وده هذا الكرود حي تايوان هي سوماليلان وعوسدو كل عرك مجيت الله بدأ تايوان أي كدوني سو إن أي حفيز وكيل وقفرته جذها سوماليلان وانو عمبارين النقاب كأي تايوان ولا دقن تو سوماليلان وحان مرول إلى لندن ما دح بنعني ذا قرن كسوماليا يمن مدى دولاد سوماليا هديت هاي تايوان أم عيد كلبا هبك تايوان ومد آد اللوغان نحو مركا لغايقو معنى هان صوبتوا وحي أبوريسا حسلوني درو كدعذا وقويقا الصومالية يحسلوني درو كدعذا قبل يدو لسمينيسا هرير دبلوماسي ديت قبل قوني قوسة دا يو يري سفيركا الصومالية ايشينها سفيركا ياشيغين هشيز حق خيراتكا او اي وذقلين سومالان يا تايوان ويا هشيز انو حبكا جيرين إساقوانا شيغي ان اي سان اوغولانين ان تايوان أما عيد كستابا اسكو ديدو سي اي عن خيراتك الصومالي إني حرير صميان يدو مركاسي أديكسانية هشيس يبين أبورا قواس أو آن الالين شرعيق عالميقات سفيرك الصومالي أيشينها أيها الشاقي تيوان أو صوماليا وقونسنتها يقبل كميدا شينها إني كفوغا تفرقلينتا أي كويسو عرمها الصومالي قده هدا labadii sano ee ugu dambeeyay Taiwan iyo Somaliland oo labadaba soo arkay maamulo madax banaan ayaa sameeyay xiriir ay ku tilmaameen mid u dhaxeeya laba dal oo madax banaan labada nac ayaa sameeyay wakiilo ama safiiro kala matalaya oo ay kala fariisiyeen labada caasimadood ee maamuladaasi madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markala ku dhawaaqay inuu laalay go'aan markii hore shirkadaha shidaalka ku amray in ay keenaan shidaal tayo leh taas oo keentay in maraakiib shidaal siday dib loo celiyo kadibna oo qiimaha shidaalka sare u kaco shidaalka iminka waxbaanu ka bedelnay sharcigii hore ee oranayay ha lagu adkeeyo salfarka waa in aynu helnaa keed shidaal ganacsatadana waxaan ka codsanaynaa in wixii ay shidaal hayaan ay keenaan ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland madaxweynaha ayaa sheegay in go'aankooda hore uu isagu u daninayay baabuurta oo ay doonayeen in la keeno shidaal tayo leh oo aan baabuurta dhibaateynin laakiin maadaama uu adduunkii uu wajahayo xayiraado iyo waliba dhaqaale xumo ay muhiim tahay in la helo keed shidaal go'aanka lagu fasaxay shidaalka oo dhan ayaa ahmed lagu dhaqmi doono inta ay isbedelaysay inta isbedelayso xaaladda adduunka iyo waliba tan Soomaaliland ee abaarta sida madaxweynaha uu sheegay ugu dambeyna madaxa midowga Yurub oo shir ku yeeshay si fogaan araga ayaa sheegay in ay sii korinayaan cunna qabateynta saaran Ruushka iyo waliba in ay taageero military ku garab istaagayaan dowladda Ukraine madaxweynaha Commission-ka midowga Yurub oo shirka kadib warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in midowga Yurub uu hub ku taageerayo Ukraine isla markaana uu cunna qabateyn saaray Ruushka midowga Yurub wuxuu markale taageerayaa Ukraine iyo cunna qabateynta la saaray ninka gardarada wada oo ah Putin-ka Ruushka markii ugu horeysay taariikhda midowga Yurub waxa uu sanad ciidan ku taageerayaa wadan la soo weeraray ayay tiri madaxweynaha sidoo kale waxa ay sheegtay in ay cunna qabateynayaan Belarus oo si bareer ah Ruushka dagaalka ugu garab taagan waxa kale oo aan ku beegsanaynaa ayay tiri gardarolaha kale oo ay macangaga Lukashenko waxa uu ka bareeray dagaalka naxariis darada ee Ukraine ka dhanka ah sida daradeed waxaanu saari doonaa cunna qabateyn cusub ayay tiri cunna qabateynta cusub ee midowga Yurub ayaa waxaa ka mid ah in dhammaan dowladaha midowgu ay isku raaceen in dhammaan shirkadaha diyaaradaha Ruushka ay hawada ka mamnuucaan iyo in muqbahiyaasha ay dowladda Ruushku leedahay Yurub laga xayiro ugu dambeenna dowladda Imaaraadka Carabta ayaa iyadu diiday in ay ku biirto dalalka cunna qabateynta saaraya waddankaasi Ruushka dowladda Imaaraadka ayaa diiday in ay cambaariso duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine iyadoo markii labaadna ka gaabsatay qaraaro kalena Ruushka oo la geeyay golaha amniga ee qaramada midoobay oo ay ka mid tahay xilligan Imaaraadka Carabta ayaa xaddii waxa uu mar labaad ka aamusay qaraarkii ku saabsanaa in cambaareynta dagaalka Ruushka loo wareejiyo golaha guud ee qaramada midoobay markii ay codka qayaxan ee veto power ku adeegsatay Ruushka Imaaraadka Carabta waxay aaminsan yihiin in dhinaca la jirka kaliya ay horseedi karto rabshado kale ayuu yiri Anwar Gargaash oo ah wasiir dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo la taliyaha diblomaasiyadda ee hoggaamiyaha waddankaasi Imaaraadka Carabta Imaaraadku mowqif adag ayuu ka taagan yahay qaramada midoobay sharciga caalamiga ah iyo liba madax bannaanida dowladaha isaga oo diiday in xal military loo helo ayuu yiri wasiir dowlahan ka tirsan dowladda
imaraadka carabta imaraadku waxa uu sidoo kale jibciihii ka aamusay inuu codeeyo ama uu codeeyo qaraar qabi ah oo golaha ammaanka ee qaramada midoobay ku cambaareynayeen weerarka ruushka ee ukrain inta badan wadamada khaliijka ayaa ka aamusay duulaanka ruushka ku qaaday ukrain taasoo ka caraysiisa maraykanka iyo dalalka midooda yurub dalalka golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee ka aamusay duulaanka ruushka ee ukrain ayaa kala ahaa jayna indiya iyo imaaraadka carabta waxaana codka qeyaxan ee fiito u adeegsaday ruushka halka labadii qaraar ee maraykanka iyo hergalbeedku wateenna ay fashilmeen iyadoo kadibna la isla aaday golaha guud oo go-aanadiisu aysan waajib ahayn in la fuliyo sacuudiga ayaan wax go-aan ah ka qaadan weli waxaa kaloo ka gaabsaday baxrein iyo cumaan halka imaaraadka dhexdhexaad uu iska dhigay taas oo loo macneeyay in ruushka weli uu taageerayo dalalka kuweed iyo qatar oo keliya waxay dhaleeceeyeen rabshadaha iyagoo ka gaabsaday inay dhaleeceeyaan dowladda ruushka arrintan ayaa sabab looga dhigaya inuusan jirin xiriir fiican oo dalalka khaliijka kala dhexeeya ukrain balse intooda badan ay heshiisyo waaweyn kula jiraan dalka ruushka.